أبوليس حفلتاس أو دعدي سي تاريخية كنا قران باقي تاريخ دي الصوماليا مقالة دي أوه الرسي أو الصوماليا كتال ولما تانو دا مقالة كتال تلك مرايكن كا وحان روينا سيقار وقام هاد عديو دادكي كشقية ودمايستران قارهان حلبان عبد ورسامي ستي كونسول كا دقمد اللي حاد مقالة من يابوليس يا عبد القدوس iyo dhamaan intii la shaqeysay waxa uu mahadcelinaya maayarada magaalada Minneapolis Bestie Haj iyadana waxa uu mahadcelinaya safarka shaqo oo muddo bisha iyo 3 bisha qaatay waxaan ku marnay tour magaalada Minneapolis iyo gobollo kamid ah dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka Boston gobolka Massachusetts magaalada Boston iyo gobolka Arizona magaalada Phoenix dhamaan waxa halka nagu soo dhaweeyay jaalada Puntland iyo jaalada Soomaaliya intaba iyo maamulada kala duwan halka joogay degmooyinka baan la soo kulanay si gaar ah safarkii Minneapolis ayuu ahaa qotadiisu magaalada Minneapolis waxaan kulanay maayarka magaalada Minneapolis iyo institutionka kala duwan degmada jooga senatorka iyo maxaa la yiraahdaa intaba waa isaragnay iyo maamulka intiisa kale gobol iyo degmada waxaana maxay tahay ka wada hadalnay sidii labada magaalo sidoo kale faa'iideysan lahaayeen waxyaabaha la xusi karo ee halka kala soo kulanay waxaa ka mid ahaa qalabkii dabdamiska iyo gaadiidkii kaleeto oo lasoo diray haddana ku soo jira wadada oo aan kala wareegnay sidoo kale waxaan maxay tahay la kulanay qaybta caafimaadka isbitaalada iyaga ruuxdooda waxaan isla soo afgaranay in magaalada Boosaaso ay soo gaarsiiyaan wixii tahsiilaad ay gaarsiin karaan in maxay tahay qalabayaan cusbitaalka magaalada Boosaaso imaan doonaaniin NGO caafimaad oo ka tirsan magaalada Minneapolis degan ayaa imaan doona Boosaaso waxayna qalabayn doonaan cusbitaalka Boosaaso waxaan la kulanay qaybta waxbarashada ee public schoolka mudane Siyaad Cali oo ka tirsan Soomaaliya oo reer Puntland oo ah ninka haysta qaybta public schoolka loo doortay ayaa isna si fiican loogu soo dhaweeyey insha allahu tacaala bishan september ayay iman doonaan qolada public schoolka ee Minneapolis waxayna ka taageeri doonaan iskoolada ku yaala magaalada Boosaaso curriculumka iyo tababarida macalimiinta iyo maamulayaasha iskoolka waxaana mustaqbalka rajaynaynaa inay ka mid noqoto Boosaaso magaalooyinka international exchange student-ka u sameeyaan arday halkan ka sameeyay high school-ka oo kale sidoo xaggaas oo kale ugu dhigan lahaa sida ka dhacay magaalooyinka mid ee Soomaaliya ee adduunkaba rajadaasna insha Allah ta'ala way suuroobaysaa waana sii soconaysaa oo meel fiican baan soo wada dhignay Oxford College oo ku yaalla magaalada Minneapolis waxaan ka wada hadalnay sidii loo mataanayn lahaa oo horey wada hadal ugu bilaabeen tiimka xaggaas jooga jaamacadda Bariga Afrika iyada ruuxadeeda in heshiiska dhawaan la qorho la diyaariyo baan insha Allahu ta'ala rajaynaynaa wax badan oo wanaagsan baa kala soo kulannay waa ku faraxsanahay inaan nabadgelyo ku soo laabto Allah ayaa mahadis ka leh maanta magaalada Boosaaso aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaan tiimba waa mahadsantiin. Cismaan Turaabi waa ku salaamayaa si gaar ah gaar ahaan asxaabtaada Facebook oo dhan waa salaamayaa waxaan leeyahay laga shaqeeyo horumarka ha lagu dadaalo magaalada Boosaaso sidii biricdeeda iyo nadaafadeeda loo ilaalin lahaa qof walba oo caagad meel ku arka ha ka qaado waxaan sidoo kaleeto farayaa in mataqaanay laga shaqeeyo nabadgelyada iyo xasilloonida dalka aad iyo aad baan idin salaamayaa waqti wanaagsan iskooladii baa bilowday ardaydana waxaan leeyahay ha lagu dadaalo waxbarashada waa in salaamayaa. Skills of Sanna.